waxa sii kordhaya isbedelada iyo horumarka bilicda caasimada muqdisho sanada ka hor marka la dhexmarayo jidadka magaalada garaan suuqa bakaaraha dadku waxay ku dhibqabeen marista wadooyinka gala suuqa oo xilli roobaadka dhiiqo iyo biyo fadhi noqon jiray hadda waxaa ka jira gudaha suuqa bakaaraha iyo jidcadayaasha gala suuqa ugu weyn dalka horumar ka duwan wixii hore waxaana laga wada dhisay goobihii dhiiqada iyo dhibaatada lagu mari jiray dhagaxaanta yaryarka ee loo yaqaano interlog taasi oo ay aada ugu nafiseen ganacsatada suuqa iyo dadka u dukaamaysataga suuqaasi iyadoo weliba haatan uu bilow yahay xilli roobaadka ay dadku aada ugu dhibqabi jireen dhiiqada suuqa bakaaraha sida aad hadda ujeedaanba daawadayaal waxaan joognaa gudaha suuqa bakaaraha waxaana sida idin muuqata aad arkaysaan qaabka loo sameynayo interloga oo isagu qaybo badan oo magaalada ah gaaraan suuqa bakaaraha isbeddel weyn uu ku sameeyey ninkan aad u jeedaan waxa uu sameynayaa qaabka laisugu xirxirayo interloga waxaad arkaysaan marka baashu laisku xirxirayo ama dhagxaanta laisku aadinayo inay tahay wax aada u fudud amaba u sahlan laakiin waxaad ogaanaysaa marka dambe ee aada loo wada sameeyo oo jidcadaha dhan lagu wada daadiyo inay tahay mid qurux badan oo bilicda magaalada iyo sidoo kaletaba suuqa ay wax badan ka bedelayso waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada suuqa bakaaraha oo sharaxaya faa'iidada interloga u leedahay suuqa bakaaraha iyagoo sheegaya inay tahay arrintani horumar iyo bilic kusoo korratay magaalada muqdisho magacay waa cabdisaaq cabdullaah qaasim xubinka kamaaldiin electronic company ruahaantii haddaan ka waranno waxyaabaha badan oo nagu soo kordhiya interloga hadda la saara bakaaraha faa'iidooyin badana lagu qabaa dhiiqadii tirada badneed ee dadka wasaqaynaysay dad waxaa jiro mataqaanaa ganacsiye iyo waxyaaba sidaas oo kaleeta ka soo tago noo imaado wax naga gato u kale ganacsiye kale leh qofkii oo dhiiqaysana ama halaysana baxaayo hadda qof walba asoo nadiifa oo dharkiisi wixiisa oo cadyihiin oo noqona sidoo kale isku socodkii mataqaanaa waxyaaba cariiri badanaa ka jira oo kale isku socodkii oo kaleeto aadoo wadada u weynaatay ganacsigiina aadoo mataqaanaa dadkii qulqulkiisa aada u batay lagama qabo nadaafad darri iyo diiqo aadaan ugu faraxsannahay in interlogan la isticmaalo suuqa dhan nadaafadiisa maasha allah aada u weyn waxaan u malaynayaa in laga raysan doono dhiiqo dambe insha allah maasha allah oltura dhiiqada aada loogu dhibanaya lakiin haddarteen wax lagu dhibanya ma leh hadda meel walbaa maraysaa suuqa dhan oo wada nadiif maasha allah bismillah aada u weynaa loogu qaba dhiiqada meel walba waxaa waaye waa dadka isku socodka xataa waa yaraa jiray dhiiqada iyo roobku markay da-aan maasha allah hadda laakiin boqolkiiba boqol aada u fiican tahay maasha allah halkani waa suuqa bakaaraha ee magaalada muqdisho gaar ahaan cabdilashideeyaha halka loo yaqaano waxaana ay qayb ka tahay meeshani goobihii ugu dhiiqada iyo wasaqda badnaa marka ay roobaadka ka da-aan gudaha suuqa bakaaraha waxaana haatan laga dareemayaa isbeddel ka duwan kuwii hore maadaama la gudageli rabo xilli roobaadkii oo waxaa tahay sababtu waxaa la saaray wax loo yaqaano interlog ama dhagaxaantan laisku xirxirayo oo mutuleelka u eg kuwaasi oo isbeddel ku sameeyey gudaha suuqa bakaaraha dhiiqadii iyo wasaqdii ka jiri jirtay waana cabsi hadda aan laga qabin onkod aadan shabeelle tv muqdisho